midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa walaac ka muujiyay xaaladaha amni iyo caafimaad ee dalka. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdullaahi Riisow. Golaha midowga musharaxiinta wuxuu aad ugu xun yahay amni darrada, cudurrada ku sii kordhaya dalka, iyo dhibaatooyinka nololeed oo dowlad xumida qayb ka tahay. La soo dirsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysiya baaritaano iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ahaa in amniga la sugo meesha maanta laga taagan yahay loona hanqaltaagayo 4 sano kale oo sidaan iyo si kale oo ka sii daran noqon karta. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka taxadaraan cudurka safmarka COVID-19, ayna u fuljignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ay geysanayaan ururada nabadiidka oo ka faa'iideysanaya jahwareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo dalka u horseeday. Waana arrin aad looga xumaado in magaalada Muqdisho amni xumo darteed looga shiri karin, waayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseeday in xaalado la miciin bido. Golaha wuxuu cambaaraynayaa qaraxii lala beegsaday maqaayadda Luul Yemeni, xabsiga Boosaase, iyo kii ka dambeeyey ka dhacay Xalane oo ah goobta lagu badnaysan yahay inuu ka dhaco kulanka looga arrinsanayo xaaladda dalka. Waxaana shaki ku jirin in falalkaasi ay ka dambeeyaan kooxan nabadiid ah oo aan rabin in dalka heshiis uu ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni darrada ee dowladda oo awooddii ciidan u adeegsatay caburinta shacabka la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Golaha wuxuu soo dhaweyn doonaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkaan mid lagu soo afjari doona ismaandheefka siyaasadeed ee ka jira haddii kulanka uu noqdo mid loo dhan yahay xakamaynta ku takrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, isla markaana ay natiijadu noqotay mid wadar ogol ah. Golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu ay dhowdahay haddii Alla raalli ka noqdo, dalkana uu doorasho raalli laga yahay geli doono hoggaan cusubna dalka uu yoolan doono. War-saxaafadeedka ayaa qoraalkaasi lagu soo dhahay oo ay soo saareen midowga musharaxiinta, isla markaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo ee la xiriira arrin amni darrada iyo cudurrada dalka ku sii faafaya. Cabdullaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Soomaalika World TV, magaalada Muqdisho.